xildhibaan Cumar Nuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxa uu baaq u diray beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay deegaanada Eelaf Weyn. Waxaana ka mid ahaa hadalladii xildhibaan Cumar Nuur: waxaan baaq u diraya labada beelood ee isku dilaya degmada Eelaf Weyn ee dhibaatadoodu inta badan iminka soconaysa. Waxaan leeyahay waxaad tihiin dad wada dhashay oo ihela oo aan weligood lagu soo sheegin waxaa maanta ka dhacaya. Waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqda dad muslimiina tihiin. Dilku waxaa la yidhi dagaal, wiil waa lagu waayaa, wiilse laguma helo. Halkaa dhibaatada ka socota waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqda oo joojiya. War joojiya dagaalka ah wadaan oo wadadku wixii ahaydeen ee wada dhalashada ahayd ee isku noosh ahayd ahaada oo yaanu idiin talinin cid aan maxaan ku idhaahdaayay dantiina wadin yay idiin talinin oo idinku isku tashada oo caqli keena caqli waxaa soconaya waxa weeyaan wax maxaan ku idhaahdaa aan loo baahnayn waa wax laga naxo, wax laga naxo weeyaan. Wax laydinka filayay maaha. Waxaan leeyahay aan diraya baaq baan idin diyaan diraya aan leeyahay joojiya dagaalka aa wadaan oo wixii ahaydeen garta oo joojiya dagaalka. Labada beelood ee walaalo ahaa ee isku meesha ahaa ee isku noosh ahaa intaasaan u diraya. Waxaa la leeyahay oo kale arrinkaa waxa ka dambeeya awalow aakhir boqor buur madow baa la leeyahay, sidaasaa la leeyahay. Boqorkana waxaan leeyahay wax allaaliya wax danoo kugu jiraa ma jiro. Dadkaa isku midka ahaa inaad isku wada mooyaane inaad kala saarto iyo inay isdilaan haddii waxaa la sheegayaa dhab yihiin, haddii wax la sheegana wuxuun baa ka jira, wuxuun baa ka jira wixii la sheego. Waxaan leeyahay jooji waxaa wax ka qabo, waxaana wax caddayn karaa arrinkaasi intuu dhacay. Weli adoo yidhi waa dagaalka joojiya oo ku baaqaya wax sheegaya lama hayo. Waa Mustafa Axmed Samaka, African Cable TV, magaalada Hargeysa.